السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ملك استاذ جوكتان مرويني مضان يا الكولان هابون كنسو الوادا برنامج كيني حق اوغال ايه تدباد لها حق اوغال وحان كسو قادنا سيدا تدباد والبا كلاسو عطان موضوع يوكل باعن اسلان هاي وحايين كو حق تودا للراديو وحسو قبا قبيشن تي او سوو لما تي سيدا اوغيدين با حق هينتا وزارة دا حق هينتا عريمها ابلشيدا او دقدقاقيو فرابضان كيودي عاصمة دا ايو قبلة دا دالك او ككوبيني هاي تاسي او اهمية دا ايو مهمية دو اي اهيد سيدي دادكا لو وعي قلين لها وحا اي سومالي دو تيراه دا وار لهلو ايا تلا لهلا سيدا سيد دراد دي دوراس وزارة دو وحا اي هوستكا حرق دا مركا هرابا ان اي حق رادسو او اي وار هشو او اي دادكا لكولانتو او سيفول كفول اي اولا شاكيستو كدبنا لوغو دقاقو سيدي سبول نمدا لوغا ساري لها ايو برنامج شيدا كلا دوان اي لو ابوري لها موضوع عاسي اي نوضن بي اي اخياري وحا نوغو مرتيا برنامج كينا حوق اوغال مدن تباح او كمد ا مسؤولين تا وزارة داسي اي ولي منا ا لتاليها وزيركا وزير داسي أريمها أبلشو وحان شعالها مركو هرئينا نويديو يدو موضوعو آن كهال لينو عاو ونغوني دونو إسكاشتادا أما كومبراتيفكا وايدن دنبه هولها أو قفتو إيه إنت أو ككوبين يهي يو محا أو سو بيري بل مركو هرئي سؤال شايدو هان نقطو سو دو مدن جباح مركو هرئي مركو لبان دبلوحا آد وزارة دا وحقبت كيد أريمها أبلشو دا قدر سو كر حادي ما دام مسؤولتها بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل محمد ان روفاض ما اضبط ما صنتاي ان روعيسي اضبط ما صنتين ان هلكان مانتا نو سو دويسين ان بولشدا جيبوتي انو معنينو وزارتو حي قبطو ان حغينتا ان ارمها بولشدو برنامج بدن باي كهير جليسي ودنكا سيبا لا دغالنكا ان سبولنمدا ان برنامج تا وحا كميدا برنامج لوغو تلا غلاي دلييرتا ان ارديدا جامعادا كدغتا بروغرام كا ولا راهو اسري اسيستونس سوسيال ستوديون دي ريجيون ان وحلوغي هي دلييرتو ماركتي ماركاي امتحان كاي مران مكان ان اكزامبل سو قاتو علي صبيح وكله ليسي با لغا اساسي ان كيلا تبنيه سنادو جيرا دلييرتو ماركاي باغا مران اي هيلان اي مغالا مدخدي قصب كو تحاين اي مدان جامعاد بو ارديغي غلي een family على sabab ay ku hareen ka family bay dulsaar ku noqonayaan kolkol dibba soo fod saarta marka wasaaradu waxay ku tala gashay inay barnaamij ay u sameeyso dhalinyarta hejadaha ka soo jeeda ay ku caawinayso qaybta alimentaire restoration ga marka barnaamijkan asri waxa ka faa'iideysta sanadan 2017 ee universitaire marka noqono laba kuno arday waa ka faa'iideysta barnaamijkaasi oo barnaamij loogu talagalay ardayda jaamacadda ka dhigata barnaamij kale jira oo loogu talagalay dadka baahida gaar kale siiba ardayda liseyaga école waxaan ku raadaa enseignement général ha noqdo lycée général ha noqdo ama ligue ha noqdo barnaamijka halkaana waxaa ka faa'iideystay sanadan 2017 ان تدباتن ارضي ان استغالي تدباتن ارضي تقريبا باكا فايديستي برنامج كاسي وحويان وحلا سيار ديدا بورسير بالاسيا ان صدح في بلود با شنت ممكن بالاسيا ارضي دا سي واردي دا باهي دا غار كالي ويان وحجرات دانيير ارضي كدغتا جامعة دو يغنا باهي غار لي ان يغنا وحلا سيا برنامج ان بورس بالاسيا een saddex dii bilood buu xal siyaa 54 kun balasiya oo lagu gargaaro ay dawladdu ku gargaarayso een marka bisha waxay noqotaa 15 kun noqotaa een mashruucyo iska badan yihiin waxa jira barnaamij kale oo lagu talagalay een enfant handicapé pardon enfant déficient mentaux een arur maskaxdu wax ka qaba ku dhashay ku dhashay een ama daaqsido ha noqoto ama ku dhashay noqoto een barnaamijkaasi waxa ka faa'iideystay 17 carruur ka faa'iideystay marka 17 jir ilaa 17 jir weeyaan carruurtaasi waxa basba soo qaada waxa la keenaa een iskoolkan een école de la république oo laga siiyay saalba laga siiyay barnaamijkaasi waxaan la wadaagnaa wasaaradda tacliinta een macallimiin ba 7 iyo barka ilaa 12 ka een ardayda haysa
waxa la isku dayayna wax la baro een waqtiga ay ka maqayna xafada waxa loo sameeyay barnaamij kale een waalidadiiba loo sameeyay barnaamij shaqo abuura marka hooyo la siiyay maxaan ku raadaha een farsamo kutuur oo la wado hooyo tiriyan waxaan doonayaa inaan shaqeysto solar lay dhigo aqalku bila koran buuxa marka ina solar lay dhigo tiibsaangi baa loo dhigay galaaserki baa loo dhigay mashiinkii een wax lagu ridqay baa loo dhigay oo barnaamijkaasi waxa weyn waa shaqo abuur afar kale hooyo yiri anaku waxaan ka shaqeysanaynaa dukaano aan loo furo waa kaas barnaamijtu way iska badan yihiin barnaamij weyn baa jira wasaaraddu haddaba ay qabato ay ka fuliso gobollada barnaamijka waxa la yidhahdaa PNSF Programme National Solidarité Famille barnaamijka waxaa loogu talagalay qoysaska taagtoodu hooseyso ee shanta gobol marka mathalan gobolka Tojaro kale saddex superfecture baa loo qaybiyaa dowladdu ayuu qaybisaa saddexdii superfecture ma gaadhno marka sanadan 2017kii waxaan qaadanay superfecture kaliya ta marka shantii gobol shan superfecture baan qaadanay dadkii barnaamijka ka faa'iideystay waxa weeyaan 3,360 qoys weeyaan marka qoysku wuxuu ka kooban yahay dee odaygii islaantii iyo caruurtii qoys walba waxaa la siinayay 3 biloodba 30,000 oo afar jeerba la siiyey marka qoyskii waxaa ku soo hagaagaya sanadii waxa gaaraya 420,000 sanadkii afar jeerba ha barnaamijka loo qaybiyey marka mashruucyadu isku badan yihiin barnaamijka la jiro loogu talagalay dadka waayeelka markaan leenahay dadka waayeelka waxa weeyaan waa 5-6 iyo wixii ka sarreeya 65 coin plus iyaga waxaa la siiyaa markuu taagtoodu ay hoos u taalo kaarkiisa NSSTA kaarkii IMSka la siiyaa barnaamijkan waxa ka faa'iideystay 546 qof baa ka faa'iideystay marka waxaan u maleeyaa barnaamijtu waxay wasaaraddu qabato waxaan u baahnaan doonaa waqti kale ha fadumo runtii door aad muhiim ah ayay wasaaraddu amba xogaynta dowladda ee arrimaha bulshada ay ka ciyaartaa caasimadda iyo gobolada Jabuuti ay ka kooban tahay runtii kaalin wanaagsanna way kaga jirtaa horumarinta bulshada dhaqaale ee dalkeena balse qayb iyadoo ay ka tahay runtii barnaamijyadan aad soo sheegtay carabka aad ku dhufatay ugu waaweyn xogaynta dowladda arrimaha bulshadu ay dardar gelisay aad tan iyo 2016kii ayaa sidoo kale 2017kii bishii Maarso aad dhaqaajiseen barnaamij kale oo aad u weyn oo ah cooperativeka maxaad dadweynaha aad uga macneyn kartaa arrintaasi okay aad mahadsan tahay mudane ciise waa su'aal aad u fiican waana kii markii hore soo yeeri wasaaraddu waxay mission-geedu waa laba hadaf la dagaalanka saboolnimada iyo la dagaalanka shaqo la'aanta dhalinyarta siiba taabata marka barnaamijkan cooperative-ku qaybta labaad bay ka jawaabaysaa la dagaalanka shaqo la'aanta sanadkiina dhaaftay wasaaraddu waxay ka dhaqaajisay barnaamij cooperative iskaashato horta waynaan shicibku na fahmo iskaashato ay maxaa tahay ma association baan oran karaynaa maxaa tahay maxaa lagu macnayn karayaa cooperativeku waa dad ururay oo xoog hanti iyo hadaf midata wadaaga iskaashatadaasi waxay ku salaysan tahay saddex tiir ay ku salaysan tahay saddex biliyad ay ku salaysan tahay tiirka hore waxa weeyaan waa istaageersi waa 7 qof oo isku tagtay 8 qof 9 qof marka sharciga dowladdu wuxuu dhigaa cooperative ahaan marka laga hadlayo 7 qof weyaan yaa ugu yaraan lagu sameyn karayaa cooperative 10 qof 20 qof way ka badnaan karayaan marka dadkaasi ugu yaraan 7 waa 7 ugu yaraan dadka ururay dadka isku tagay dadka iskaashaday dhexdooda waxaa ka dhexeeya solidarity waxaa ka dhexeeya waxaan ku dhahdaa istaagersi baa ka dhexeeya waa waxa weeyaan janibka ugu horeeya uu ku dhisan yahay iskaashatadu janibka labaad waa janib muhiima wuxuu ku dhisan yahay ujeedo dhaqaale cooperativeku waa inay wax soo saar yeelato hanti waa inay soo saarto waa inay productivity yeelato waa inay reshees ay hanti ay samayso weeyaan dadka ka shaqeysanaya cooperativeku waa inay wax ka helaan waa inay lacag ka helaan maaha mid khayr iyo maaha waa inuu dadku waa inuu ka shaqeysto waa inuu wax yeesho soo saar yeesho qofku ka shaqeysto waxa uu lacagta ay ka helayaan 7 qof 10 qof qaybna mishaar ay ka dhiganayaan
qaybna waxay dib u gelinayaan barnaamijkoogii aan cooperative-kiibay dib aan financement uga dhigayaan janibka saddexaad ee tiirka saddexaad ee cooperative-ku ay ku dhisan tahay waxa weeyaan aan ujeedo bulsho waxay ka jawaabaysaa baahi bulsho misal ba soo qaadan aan cooperative 5 étoiles waxa weeyaan cooperative ay dhalinyar aan wax la daaba aan degan oo jaamacadda ka soo baxay oo backplistwa wada haysta license wada haysta oo de shaqalay xaafadii la fadhiya oo doonayna shaqaystaan waxay ku fikireen inay kurdi suutiyaan inta ay shaqo doonayaan inay kurdi suutiyaan ay furtaan ay dadkii u adeegaan kurdi suutiyagaasi iyagii ba ka shaqaysanaya oo de dadku dhalinyartu waxa la qoraya free description ba jira mushaareka dhiganayaan in ujeedo bulshana way jirtay oo baahi bulshada meesha taalay kartigan waxa la daaba kurdi suutiyama lahayn marka ardayda halka gashay walaaladooda ama ilmaagaradooda waxay tagayeen karti kale oo ka dheer bay tagayeen wana habeen marka security-ga ardaydaasi waa halis bay ku jireen marka waxay u fikireen inay ka asaasaan kartigooda dhexdoodii kurdi suutiya wala kurdi suutiyagaasi baahida ka jawaabaya baahi inay u soo dhaweeyaan dhalinyartii xaafada galeysay kurdi suutiya baahi kalena way ka jawaabaysaa waa baahida educative weeyaan waa inay dhalinyartii wax ay baraan kolkolna waxay ugu daraan program baraarujina sensibilization way ugu daraan ta kale baahida kale bulshada ay ka jawaabayaan waxa weeyaan kurdi suutiyan dadku way garanayaan qiimaha 5,000 baa lagu dhigaa ardaygii baa 3,000 kuwa ugu waasaya iyagu qiimo dhimis bay sameeyeen waxay raadeen faamiyaal waxay kasoo jeedaan in qoysas taagtoodu hooseyso marka lacag badan kama qaadi karayne bal aan ka qaadno qiimo dhimis aanu sameyno qiimo yar aan ka qaadno marka waa rukunka saddexaad haddaan soo koobo iskaashatadu waa dad ururay oo xoog maal hanti iyo fikir wadaaga weeyaan oo saddex bilood bayna ka dhisan tahay iskaashatadaasi waa qayb maxaan wiri solidarity oo maxaan ku dhahdaa istaagersiya qayb ka jawaabaysa dhaqaale objective economic iyo waxay leedahay ujeedo bulsho objective social haddii faadumo si guud hadaladu yaraan u qaato waxa weeye cooperative marka la abuurayo ujeedada koowaad ee cooperative marka la abuurayo waxaa laga dhaqaaqayaa baahida ka jirta goobta laga abuuray cooperativeka haddii caasimad tahay sida xayaabile uu soo sheegay oo kale baahi kursitiin haddii jirto waa laga asaasi hodan oo kale madaxweynaha ba iyaguba halkaasi kulankii ka hadlay oo ka jawaabaya baahiyada dhinaca dhismo iyo dayactirba ee guryaha lagu sameynay marka si guud runtii waxaad uga jeedaa cooperative marka la asaasayo waxaa laga helayaa sidoo kale in dadkan isku tegay istaageersaday xoog iyo maal iyo aqli iyo dhinac walba iskaga taageersaday waxay ka jawaabayaan baahida ka jirta meesha laga tabanay markii horeba sidoo kalena dhaqaal ahaan shaqa abuur dhaqaalena way ka helayaan dakhli bay ka helayaan dadkiina waxbay u tarayaan wayte aad ba u mahadsantihiin ciise ibraahim oo barnaamijka qayb weyn soo diyaariyey ayaa markana waxaan ku arkani doonaa qormadii aan qaybtaasi kasoo diyaarinay jamhuuriyadda jabuuti ayaa ku tallaabsatay muddo dhowr sano laga joogo inay hirgeliso qorshe horay daraasaad ugu samaysay islamarkaana loo helay xal waarta waana barnaamijka ka dhanka ah saboolnimada iyo camal la'aanta oo runtii caqabadeeya hannaanka horumarka dalka iyadoo arrintaasi cuduntiisa la sugayo xukuumadda ayaa hindistay 2008-dii inay aasaasto xoghaynta dowladda u qaabil iyo ahayd xoghaynta dowladda qaabilsan istaageersiga bulshada islamarkaasi ee wakhtigaasi la dejiyey un sharciyo ku qayaxan meelmarinta mashruucyada bulsho haddii aanu taariikhda raacno tan iyo xilligii la dejiyey barnaamijyada xoghaynta dowladdu ay ku howlgasho ayaa waxaa sare u kacay saamiga bulshada hayntoodu hoosayso iyaga oo laga taageerayo nolol maalmeedkooga sidoo kalena lagu dhiirigelinayo in shaqo abuur ay la yimidaan si ay uga faa'iidaystaan sanduuqa lacagaha amaahda ee sebeg ee u furan dadweynaha jabuuti oo dhan
ujeedada uu wakiilan tahay xogaynta ayaa ah si ay ula socoto xaaladaha qaybaha kala duwan ee dadweynaha Djibouti gaar ahaan kuwa tabaaleysan ee u baahan taakuleen si kastaba ahaato erayga xogaynta dawladda qaabilsan arrimaha bulshada magaceega ayaa laga dhadhansan karaa ka war ogaashaha xogta arrimaha bulshada iyo kobcinta tayada howlgalkooda su'aal kale ayaa mudan in laga war helo xogaynta dawladda habka ay u howlgasho u maareyso mashruucyada mugga weyn leh ee ugu talagashay dadweynaha ay tilmaamayso ee nugul mas-uuliyiinta sare ee waaxdaasi oo arrintaasi ka hadlay ayaa sheegay in marka hore xogaayntu ay ku hawlan tahay horumarinta tayada nolosha dadweynaha Djibouti si gaar ahna daraasad ay ku samayso marxaladaha noloshooda si loo ogaado in ay ku jiraan shuruudaha looga faa'iido barnaamijyada taakuleynta bulshada sidoo kalena waxay ku baraarujisaa dhalinta meel dhow tababarada xirfadaha ee farsamada gacanta iyaga barka qaarkoodba la sheego in ay ka faa'iidaystaan deeqida maalgelinta mashruucyada ee propeja loo yaqaan ugu dambayn waxaa loo aaneeyaa xogaynta dawladda ee arrimaha bulshada mid muqoorisa cadaalad xumada ka biyadiida kala sooca ragga iyo haweenka hadday noqoto dhinaca shaqada iyo karaamada intaba sidoo kalena rabto in shaqsi waliba uu qaato nasiibka uu ku hantinayo mustaqbalkiisa iyadoo taasi ku lifaaqsan xogaynta dawladda qaabilsan arrimaha bulshada ayaa 15 ilaa iyo 19 bishii janvier caasimada iyo gobolada dalka gudihiisa ka waday toddobaadka qaran ee howlgallada bulshada halbeegna ay ugu dooratay shaqo abuurka laga soo bilaabo 2016-kiina howlgallada xogaynta dawladda qaabilsan arrimaha bulshada ayaa sii kordhay waxayna u asmaxday in ay ka miro dhaliso mashruuc waliba oo ay soo hindisto kuna aadan siyaasadda la dagaalanka faqriga taas iyadoo ay la xidhiidho xogaynta ayaa dhaqaajisay barnaamij qiimo badan oo ah kooperatiifka oo ka dhigan macno ahaan dhalin tiro kooban oo iskaashatay xog iyo hantina wadaagtay lehna mowqif keliya waxaana xusid mudan in sanadkii 2017 bishii maars xogaynta dawladda arrimaha bulshada oo sii xoojinaysa kooperatiifka ay dhaqaajisay olole ballaaran oo ku wacyigelisay dhalinyarada fahamka qiimaha waxqabadka kooperatiifka isla sanadkaasi uun waxaa suurtagal noqotay in la abaabulo 4 kooperatiif kadib jaranjarooyin iyo waqti adag loo bixiyay sidii loo aasaasi lahaa qaybahaasi kooperatiifka ah السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ما جاء واحد إلى الضغط في هذا بكر وكنا الحافظين في البلاء قارها حفظ ستة هذا والله يرتا اسكو نجد جي اسكو ما كان بحي طلبات وحا أبورني موز جنازة هذا ام جي هاشو أبورني وكميدي هاي كوميتي المركة وحا إيدي وحا سميني إنا هرتا كبلا ونو جين كيني أساساسيون ولا لا نضاف فضيت حافظها كبلا ونو حافظها النبيسيني إيدي جنوري تاسيب هاد maanta idaygiin labaad waxa la imanay comparative deegaanka in annagu xaafadaha ka dhex shaqaysanay anagoo shaqadii aan soo qabanay wixii aan u soo qabanay gardiigiinii aan galnay comprendre ni toilettes qui m'ont amené ça juste pour récupérer pour il y a fi wixii xaafadaha inay isbartaan waa afar zone oo kale waaweyn weeyaan dhalintu waa xaafad yaroo wada miigsa weeyaan markaaban oranay inaan si ciyaal ku detecteena ciyaal waxaa jira ay maanta iskoolkii ka waraday je dirais 70% maanta xaafadu iskooladiiba ka tegeyn ma shaqeeyaan da markaaban idaygii baan u keenay idée de la coopérative jeunesse et service de Hodan ku kalsoon ku kooban tahay shaqaday xaafadahani u baahan lahaayeen ee laga qaban lahaa ee dadka kale avinitres iyo kartian iyo kartatura laga keeni lahaa ayaa maanta ciyaalkooga ay ka shaqaysan doonaan markaaban idaygaan keenay inay ranjiil adee tahay electricien adee tahay hadee tahay plomberigii adee tahay kii geedaha gurayay markaa ayaan idayga la imanay inay ciyaalkii xaafadaha ka dhex shaqaysanayaan idee exact de la coopérative inay la sugin sidaa uun gacma marnay inaa dowlad lagu sugin hase haatee waxaa taariikhda ku xusan in jamhuuriyadda Djibouti ay horay dadkeedu ay uga fahmeen waxqabadka ka soo ifbaxa ururadaasi ka duwan
urrada kale aanu naqaano waxa ka qaybtaasi iyo qormadaasi quruxda badan ee Ciise Ibraahin oo ino soo diyaariyay intaasi aan uga imano daawadayaal markani markale aan barnaamijkeena u soo gudbo dhacno waxa khadka telefoonka hadda laga bilaabay uu u furan yahay cid kasta oo mowduucan u bisil oo jecel in ay ka qayb qaadato ama su'aal ay naga weydiiso waana ku soo dhaweynayna Ciise runtii Fadumo aad baad u mahadsan tahay qormahan runtii naci badan buu taabanaya hadii taariikh ahaan isxasuusino bishii maqs 2017 ayaad dhaqaajisan barnaamijka maantana waxaan ku beeganahay maqs 2018 haddeed waxaa laga joogaaba muddo sano ayaa laga joogaa haddaba imisa qaybood oo cooperative ah ayaad abuurteen imisa ayaa hadda howlgalay natiijo maxaa laga helay maxaa laga sugaa si guud bar inooga warbixi haddii marba la xusayo sanad guri okay bismillaahir rahmaanir rahiim waa run sanad baa kasoo wareegtay markii barnaamijkan la bilaabay afar cooperative baan ka dhaqaajinay afarta cooperative waa cooperative de service wax la yidhaahdo cooperative kugu horreeya waa taan soo sheegay sanketual cooperative dhalinyar wax la daaba degan oo iskool furtay kurdi sutiya furtay waa cooperative educative cooperative kalabaad waxa weeyaan cooperative dadka baahida gaarka ah ay sameysteen cooperative artisanal weeyaan cooperative qadir waxay sameeyaan kelmad zarad iyo galasarad ayay ku shaqulayeen qaybta kalena cooperative kartile iyaguna wax weyn waa maintenance industrial oo salaam aleykum electricity bika ka hir galan dabcan raalaha allo salaam aleykum allo salaam aleykum wa alaykum salaam warahmatullahi wabarakatuh walaal magacaygu waa abdigani saciid cali haya abdigani waxaan la shaqeeyaa asosiyasyonyadan iyo programkan aad ka shaqeynaysiin gaar ahaan xaafadaha kaartiturwa iyo sang iyo asosiyasyonada iyo maratay barnaamijyada caynka ayo kale ah way tahay xilliga waxaan arkaynaa programkan aad wadiin horta waa program aad u fiican waa brush waa wax aad u interesaay oo runtii faa'iidadeeda leh maga kowde way tahay waxaan doonayay marka horta taa aad ugu maadsantihiin taa labaad waxaan doonayay su'aasha ah in maxaan arki jirnay ama xilliga maratay aan maqalno cooperative waxaan maqlaynay in ama arki jirnay xilliga baadiyaha ama beeraha ama meelahaaban cooperative agricole baa ka dhex arki jirnay markaan meelaha arkayno way tahay xilligaa iminka waxaan markaan ka hadlayno Djibouti iyo kaartiyadii iyo dhalintii waxbaratay iyo waxaa xilligan ka hadlayno waxaan doonayay inaan su'aal keeno odhanaysa sidebay dhalinyaradu uga faa'iideysan karayaan maaragtay jooga xaafadaha dhalinta waxbaratay maaragtay kaartiyada iyo asosiyasyonyada iyo maaragtay cooperativekii sidee buu uga shaqeynayaa kaartiyadii xaafadihii iyo dhalinyarada diblomiga aheed ee magaalooyinkii dhex jooga nacam sidee bay noqonaysaa oo nacam xasil uga faa'iideysan karayaan nacam ban doonina weydiiyo maaragtay programka aad baa umahadsantahay su'aal kale ma ku warsantahay may iminka taabaan horta iminka hayaa maadsan waqtiga ama beero wadar ahaaneed ina loo galo xoog loo baahda ay tahay ama dhaqan ahaan iyo waxa uu yiri waagaban xasuusanaa sidee waqtigan la joogo dhalinta la ysku waafajinaya kuwii waxbartay iyo kuwii meel dhexda kaga tegay iyo waa runa horta cooperative run waa saas weyn haddii si gaara wuxuu isku dultaagay dhalintu sidee bay uga faa'iideysan karaan cooperativeyada kuwa guryaha iska fadhiya shahaado qaata okay waa runa horta cooperative marka la yidhaahdo markiiba waxaa maskaxdaada kusoo boodaya agropastoralkii beerqodatadii ama cooperative de peshkiiba ayaa maskaxda markiiba kusoo arooraya dhalinyarta markaan la kulanay bishii mars waxaan tegnay kaartiye badan baan tegnay la kulanay barnaamijkan baan u macneynay fikirkan bay iyaguna naga yidhaahdeen cooperative markay maqlaan waa cooperative agricole de maxaan magaalan waxaan joognaa magaalan joognay miyiga ku haboon tahay inta badan nagu odhanayeen markaan barnaamijkii u macneyno aan u bandhigno fikirku wuxuu yahay wallaahi aad bay nula qaadanayeen cooperativeku kama dhignaa dad beerqodata loogu talagalay waan sidaan soo sheegno
definition cooperative ku wada isku tagay marka dadkan isku tagay maxay yihiin baraqadato way noqon karaan dhalinyar dhalinyar ee diploma way noqon karaan oo baahidoodaasi in cooperative ka ku gudanaya ee shaqo abuur fikir bay hayaan imika ee waxa jiray formation aan bixinay shii ee janvier dina soo dhaaftay toddobaadkii ee arimaha bulshada markaan ku jirnay ee projet de formation agaasi dhalinyartu waxaan ku oranay fikira maxaad soo saari kari lahaydeen cooperative idinkoo diplomeeya maxaad fikirkee baad la iman kari lahaydeen oo cooperative laga samayn kari lahaa qaar waxay soo dhigeen inay yidhaahdaan cooperative environnemental dayactirka deegaanka oo qashinka la ururin oo waxba laga sameyn barnaamij ba laga sameyn waxaa jirtay gabadh association waaba SOS environnement baa la yidhaahdaa association-gaasi waxay shaagad bay soo ururiyeen shaagadii bay ka sameeyeen boon kuraasi bay ka sameeyeen oo iskoolada ay dhigeen imika barnaamij waxay wadaan waxay ka sameynayaan salon kuraasi lagu fadhiisto ama maqaaxiyadaha la dhigo ama xaafadaha la dhigo barnaamijka bay association-gaasi soo wadaa fikir labaad baa jiray oo ah dhalinyar isku tagto oo yidhi annagu qaybtan numeriga maanta aad baan u isticmaalnaa internetkii ordinatoradii aad baa xaafadii qof ordinator ka maqay maanta ma jiro tablet bala wada haystaa oo connectiva ma roobanahay trojeg baa lagu jiraa waxay idhaahdeen bal haddaan sameyno site internet haddaan sameyno oo dadka doonaya inay isguursadaan aan ku wacyigelino iyo meheri bay u saareen oo fikirkii wallaahi aad baa adbalo shuuci markii farmasiyon ay la qaadanayay marka dhalinyartaas sida beer ka mid fikireen kalumaysina ka mid fikireen waxa ka fikireen haa qoys yar raas iyo be adigaan maanta la isticmaalayo internet kiya marka waxay la jaan qaadayaan marka waxay xiriir la sameeyeen dad aan arimaha si takhasus u leh say u caawin karaan in kulli barta fikir bal joognahay farmasiyon gaasi markan joogno waxa ay qaybti ugu horeysay in dhalinyartan ka lahayn bal fikira waxaad soo saar kari lahaydeen oo laba cisha la fikiray laba cisha la falanqeynay marka taaba ka soo baxday nasiib darro barnaamijkii baa noo dhamaaday waxay laakiin ballan qaadeen inay wixii sii bislayaan inay sii bislayaan sii kariyaan ay ka midho dhaliyaan oo hadhow ay noola imaadaan barnaamijkii oo dhisan sidii cooperative ay uga dhigaan marka kama dhigno un beer qodato un kama dhigne beer qodotaduba waxay u samaysatay waa si ay nolosha adag uga baxdo oo cududeeda ay mideyso cisi su-aashaadi aad sii wadatay ama su-aal kale su-aal kale waxa weeye haddii marba barnaamij wacyigelineed xaafadaha la dhex marteen dadka aada ku fahansiinayseen qiimaha iyo waxqabadka laga heli karo cooperativeka maxaad la kulanteen caqabado dhig intee leeg ayayna soo food saarmay intii aada wadeen amba howluhu waxay ahaayeen kuwo raad qabow oo si wanaagsan u dhacay jawi wanaagsan kulliba barnaamij walba dee wuxuu iska leeyahay qayb hirgasho socotay iyo qayb maaragtay fashilantay barnaamijkan horta wasaaraddu keligeed ma weydiin waxaa iskaashatay wasaaraddan dhalinta iyo sportiga jenesportka sidisiyadan dhalinyarta kula kulmaynay shan bilood baan wacyigelin ku jirno siba karta sidoo kale waxaan ku jirnay saddex bilood baan wacyigelin iyo discussion iyo rencontre un ku jirnay caqabada waxaana soo food saaray inay kolkool wax dhacaysa inay dhalinyartii wixii horta kula fahmi waayeen wakana waxaa keenay inaad dadkan aad la hadlaysidba inay dadkii barnaamijkan dhaqaajinayay inay u bisleynbaba fikirkan ay u bisleynba marka waxaa keenaysa inuu fikirkii lagula qaado waayo ama si xun ay barnaamijkii ugu fahmo waxaa keenay oo kale inay barnaamijkii yidhaahdaan dee ma lacag bilaashaa meeshii taalla taasi waa mar walba ay soo noqonayso dee markay dowlada ay arkaan waxay ka dhex arkayaan dhalinyartu inta badan lacag ina la siinayo wixii laakiin fikirkii ma qaadayaan marka waqti badan bay naga qaadatay waxaan ka rajeynaynaa inaad dee cooperative badan inaan meesha ka abaabulno alxamdulillah wallahi cooperativeyadan hamkan soo saarnay waan ku faraxnaa siiba cooperativekan sankitwal iyo cooperativeka maxaan ku dhahdaa cartised bis cartile group markaan aragno wallahi aada baan ugu faraxnaa dhalinyar isku tagay oo fikirkoogii qaybtamay oo habeen iyo dharaarun ka fikiraya sideedeed uga baxdiin dee situationkan shomaashkii saad uga bixi lahaydeen
والله وحن كل لبنا لفتي عن صمرنا يعني كل لبنا مركنا رجنا ما أنت دل يرتي وده صدقين وحي كشقيستان ان سيديلو اساسي كومباراتيف كمبال اوران كرا ان وايو ان ادا اساسي ان هلكيبي كاتيميداي هدي ان رهنانا واتان لليهي ديب ليدين كوخيلينيو ان اصلahan اومادينو سيده اسكو سوعاوينتا اسكو تاغيرسين جيرتي ماركا مال اوران كرا استاغيرسيغا اياابا ركونكا اوغو علولس اما ان وخا اي قيب كاتاي حبكا اوغو وناغسن اي اومادا واخ لوغو بديلي كرو اما ان اي اسكو تاغيرسن كارتو oran horta taariikh ahaan marka lagu noqdo cooperativeka in Djibouti cooperativeedu ugu horeeyay waa cooperative agricole waa sidii tanadi waxay cooperativeedu ugu horeeyay la abaabulay in waa maxaa ku raadaa calanki kadib in waxayna ka jawaabeen baahi marka taalay oo ah in isku filnaasho in wadanku gaaro qaybta in wax soo saarka in agricoleka in laakiin taariikhda marka lagu noqdo cooperativeku halkii ka timi een waxa weeyaan waa fikir Yurub ka yimi oo een ku dhashay een waxaan ku raadaa aqoonyahan nadiib waqtiga jiray een qarnigu markuu ahaa 19 markuu ahaa 19th cycle kiba Francis Lugarada een dib soo food saartay un bay ka jawaabayeen iyada umadeenu waa dhaqan ahaan ka qoto firan iyada na Yurub uga iman ay iska lahayeen iska lahayeen laakiin iriga cooperative kuma baajin waxa iriga kuma baajin laakiin waxaan waa waxdi kulli insaanku waligiiba kaliigii ma nooleeyay dad bulsho ku dhaxnoolaayo waligiiba istaageers uu lahaa laakiin een qoritaan iyo inaan maaragtay xeerar loo dhigo iyo shuruudahi ina waxan la nidaamiyo oo taa Yurub ka timi laakiin guligiiba insaanku de bulsho ku noola kaliigi ma nooleeyno de wuxuu baahna kulliiba walaalkiiba u baahna haddii laba ahayn saddex biyiin afar biyiin laakiin fikirki cooperative ka ina la habeeyo institution loo sameeyo la dabagalo suufi loo sameeyo fikirkaas Yurub ka yimi inaka waa nagu jadiid ina ka fikir kan waa nagu jadiid haddii macna ahaan waxa laga dhinacsan cooperativeku dalkeena kuma cusbo waayo haddii sideedanadii dalkeena ay ka jirtay beeraqotadu ay sameen jireen mise waxa ka maqnaa oo kaliya in ay dejiyaan shuruudo ay ku kala socdaan xeerar ay hagaayaka in ay yeeshaan ba meeshii ka maqan iyo dhirigelinta inay helaan wasaaradu ku xirana toos ula shaqeeyaan waxa jirinta badan dad sa iska shatada u shaqeysto laakiin garanay inay iska shatay yihiin in siiba cooperative kan agricole ka dee markii la saxiyay dad bas ka shaqeysanayo deegaankaasi qaryada wada deganaa oo dad ilmaderahaayo irin wixii dee maaragtay balse garma hadaba la dejiyay shuruudahan ba xeerasha cooperative xeerasha waxaa la bilaabay markay cooperativeedu ay yeesheen maaragtay importance ay yeesheen ba xeerar haddii dawladda ay ku qasabtay inay waxaan ahay nidaamiso oo ay adkaysana cooperativeku cooperativeedu ugu horreeyay agricolkii xeerarkuugii sagaashanadii USDN ya la sameeyay laakiin cooperativeedan jidiidka ee maanta serviceka een xeerkii ugu horeeyay cooperative kan sepeg imka lagu abaabulay waxa kamid ahaa 2011 kiiba xeerkii ugu horeeyay een cooperative financier een la dejiyay een cooperative een loi general bajra oo 2013 kii een ay dawladdu ay soo saartay oo aan ku maanta ku dhaqana loi process ba la yiraahdaa een loigaasi waxay een ay sheegaysaa in marka la doonayo in cooperative la sameeyo jaranjarooyin kala marayo waxa looga baahan yahay dhalinyarta isku tageysa inay keenaan een waxa kamid ah inay keenaan statute-giiba kamid ah reglementary-ki waa inay soo qortaan ilaan todobaad qof ay isku tageyd ee kulliiba way xabsad doonaan waxa u baahan yahay xeer ay ku noqdaan oo constitution ha oo kala wada wixii een xeerka markay keenaan waxa u baahan yahay inay doortaan ragii maareeyay presidentki cooperative-ka waa inay doortaan en trezoriyegi wayna doortaan conseil d'administration gi wayna doortaan en taana waxay ku dooranayaan assembly general oo uu joogo en huissier de justice qasab inuu maaragtay salaam qanana allo assalamu alaykum wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh magacaaga walaalo magacaygu waxa la dhaa aadan xasan ismaan waxaan ka soo hadlayaa xafiinta balbala way taa soo dhawaa فاضل محمود يو عيسى يو مرتي شرف كجباح ويتا شو دو اذن هندي وعلي السلام يا رناتي برنامج كنا ما داوني يو سيادة يعجبي
وحنا كمذاها كلي ولا لها شيء ذكر السعودة عم بكتب قاسمة تبركي ويتا مثلا وحنا بدي نندي سؤاله هل كان درس ولا تويدي سونجا كلي وحنا الله يقاني تلقينا قرر الرجلاء ومحن قرر يذكر كوشك ايو يذكر بخطرة ويتا لكن قرر الله وحنا كم غناء ان البحث ذي يفهم دا اي كوبنيت وحا او قفكن بدك عاوناي نفتي سيدي وحاو كمهلي ورغضا وحا شرعي وا انا لديف سكري ويتاي مركا قفكي هادو يساقي بدي نلوشي سيدي دي محاكو رداي وشوامري اي بدك لانو عاوي او كشقيو وقاتكان دي تاردو ويتاي مركا امكا انيد تيمتاي ايجيب يوحاوي انكو براتيسي انو قفكينا نفتي سي وحكان نولان كرو بدكينا بشاهان وحوصو فايدينك ويتاي أنا في كبانات كثاني وتسويان. كسؤال شو ودينا يو رأي جديد سؤال شو يقول رأي حويان رأي ورأي جديد. واحد كستو جديد لنا رناتي يقول كل ما دبتين بدن يعطوا أرض بلا لقى. مركا سدي ما محي استراتيجية أما نظام كا تاني نسوي كتسان تاني سوادة قوتن سدي لو يبرر بلا برنامج كان مقوله يقول هاي نتكشفين عين كاسة. ورناتي كبرات ديال روم رأي وديسي عن الوهي لها كوميكاسيون عهان وحيابا الاسيني سين سيدا اللي انت ودى كورو لو جاري لها ومحيط وسعر الان سواش هو ورسو تاس ويتا سواش اللي بانا دوني نوي دي فاضي مخويا وحاجرة مركي انت دالاتو بس بغن باعي تبضا يراخذا واروان سميني ادو احنا لقبة تانويني عمشب بغن باجتا بل انت مركي عمشب يسنو كتو يوحي بلاد وليه هاي ادو حلقة برد marka idinku ma jira meel aad sameeyeen oo dhalinka toobarahan madama tijiid yar ay markay keenan toobarahan ilama iyo tijiid jirkalayo dad cilmi hadeen noqoto iyo maal hadeen noqoto ba la socon karayo oo kaalkaalin karaya ilama iyo tijiid jirkalayo in isku sarahan mani qorsheysay ay sajiran way tahay waxaan fiir tartan la fikir ah toobarashada hadii taswaayda fi su'aal ma ah tartan ma la samayn karaya oo malaka tan fiin karaya cooperativada dhashay sidii sida farta xadgud hadii shaqo tartan la sameeyo tiri la waxay fiila waxay cooperativo aniga la barsan sanad kiba la yiraahdo mar tartanka waxa ku guuleystay cooperative gebel dalinta kale inay ku tirsiin lahayd ayaa aniga aray ahaanteeda oran la ayaa leeyahay waxa ku soo gabagabeynay faaduma ay aray garaaliya way tahay su'aashu inta beso ah waxa ka kale oo marka muwaadin dii lacay waytay baladan ma santa su'aalo doorad no soo weydiisay jawaabisan jibaax baan ka sugeynaa iyo waliba talaad soo jeedisay su'aalahaasi aadan hadda aan qaldameynay su'aashii hore inaad dhameysaan ma leenayaa ciise oo gabagabadii aad joogtay su'aalahaasi saddexda ah ee aadan maxaa kaga jawaabi lahayd een su'aasho ugu horeysa ee dhalinyartii sidee baad sensibilization lagu sameyn lahaa horta barnaamijkan waa cusub yahay markaasa barnaamijkan imkan wadnaba waxay kamid tahay barnaamijka wacyigelinta ay kamid tahay dhalinyartu waxaan rajaynaynaa in dhalinyar badan ay daawanayso een wasaaraddu waxay qorsheysay een inay formation gaasi horta tijon riyan qabanay wuxuu ahaa mid project pilot buu ahaa waxaan aragnay faa'iido badan ma aragnay waxaan jecelaysanay inaan een dib u sameyno shanta gobol marka dakhilun ba malaha association ba dakhil ka joogay associationada tujaray ee ka socdeen waxaan jecelaysanay inaan hejidihi inaan u baxno barnaamijkiisu duu dhanaa inaan dib u sameyno barnaamijkaasi wallahi
برنامج آدهان سفي على لغز وشقيه بوها وزارة دوكالي جيد ميويدين وحانا لا شقيني وحانو يارني وزارة دا انفيرونموغا نو يارني ودانليها الكاكا شقيه سو كتخصوصي انفيرونموغا يعني لغدي وحانو يارني وزارة دا منستر دلجي وكوميرس وحانو يارني ودركتور كارتيزانا غانو دانليورتو كيف يديسان كرايس ارتيزانا بيبوتي حالكي شقابور لغا سمينكري لها وحن كلام يارني أسوسياسيون كوبراتيف دي كوبراتيف أغريكول لرادو دابال لرادو وين تبادن دي كوبراتيف دان عسامو يكون نور كجرا سكو يا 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 كسو غايب كلي برنامج كاسي يو وزارة كلا بوانو يارني مركاي وزارة كل يتم يودين برنامج كاسي تبادن بانا لشقيني سيبا سيتيدي با كميدها سيتي ان انتربريز هان لشقينو انتربرناريا غا ماركتي ان ku xil dheer yana la shaqeynay marka yak jawaab isaynaan de dadkii inaan baydiin sidii qofkii su'aashii labaad nidaam yani wuxuu uga jeeday dabagal mad ku sameysiin qofkii yani isagu ku aan ducooday in uu barnaamij uu la imid mad ka hadhin amba mad wax sabooti sin illa iyo halkii la doonayay laga gaaro iyo liba waxa uu sheegay su'aasha ciise uu in maxaa caawin qofkii markuu ra'yideekeeno markuu fikir la imaado maxaa ka caawisino ma waayisin inaad fikirkii uu qofku keenay u dhameysiin oo aad caawisin oo aad taageertin oo meel gaadhigsiin kartin misal baan soo qaadan cooperative kan sanketwal dhalinyartan isku tagtay iskuurdi suutiyaanka sameeyay fikirkayga la yimi iyagaana maalgeliyay markii ugu horreysay markaan weydiinay dii maxaad maalka halkaad ka heshen ma soo amaahteen ma bangi baan yahay ma haye ma sepega tagteen oo lacag kasoo qaadateen ma xiradeen lacag aan ku aan iska ururinay yaan iskoolkii ku furnay looxaantiiga googooyay kuraasadii miisaska iyaga samaystay marka fikirkii iyaga haystay way bilaabeen marka meel dhexay socdeen bay anaka noo yimaadeen marka aan dee wacyigelin iyo waxaan sameynay iyay kadib anaka noo yimaadeen oo xiradeen waxaan u baahanahay suuti aan u baahanahay markaas suutiyaga suuq noqonaya suutiyan farmasho abu noqonaya cooperative-ku maxay tahay ilaa dadku dad iska shaqeysanayay laga yaabo inay yihiin oo ay garanayeen in iskaashatadu waxay tahay iyo waxay faa'iido u keenayso in iskaashatadu marka la titer la siinayo titer cooperative waa qoonsi waxaad ka baxaysaa economy and formal wax la dhahdo oo waxaad leedahay in waraaqo ha ku shaqeysan kareysid imika waxaad ka qayb galaysaa for example in waxaan ku dhahdaa in appel d'offre balas min karaya ama marché ama een hay'ad baad een shirkad baa ku yarato waxa ka tiri kelmad zarada ay hagaaji dad waxaad u baahan tahay waraaqo aad ku shaqeysatid baad u baahan tahay patent baad u baahan tahay marka cooperative ka marka aad haysatid titra marka aad haysatid wax badan baa ku taraysa sharciyeysan wax badan ku sharciyeysan tahay marka dhalinyar badan baa jira waa run een ku imanaya ku oranaya een fikirkii baan haynaa laakiin de halkaan bay nagaga baxday baxasha marka maxaad nala qaban kareysiin fikirkii baan la bislaynaa laga yaabaa inuu fikirkan yahay de fikir de wax de irrealist inuu yahay fikirkii baa la dhisnaa kolba janib baan ka tusnaa ma rabno mar walba inaan ugu xan uu wato ama fikirkaygana ku han ku qasabno ama waxaan u wato inaan ka burburno ma rabno laakiin mar walba waxaan ku daynaa inaan qofkii wixii la hagaajino markaad cooperative la sameynayo qofku wuxuu dhaqaaqayaa si uu ganacsi u sameyn karo iyo dhaqaaqayaa waa enterprise weyn cooperative marka business plan buu baahanyahay waa inuu marshegi garto wuxuu rabaa waxaan ka shaqeysanayaa suuqii for example artisanaga aan ka shaqeysanayaa waa inuu garto dee qofkan uu keybinayo waa inuu garto ayuu keybinayaa imika cooperative kan on dikapege farshaxanku waxay kuushan iyo kabahan dhaqanka ayay ka iibinayaa rejimta ma keybsanayaa may ka meybsanayaa ugumu talagelinba isku wuxuu kharash badan baa kaga baxa wixii qaali buu ku iibinayaa farshaxanka naynta badan waxaa xiiseeya een agana janibkii cadaanka xiseeya marka isagu business plan buu baahan yahay dadkan marsheegii inuu ogaado een produigan uu iibinayo qiimaha lagu iibinayo faa'iido ma kasoo galaysaa maxaa charge tul saaran waxaa buu isku business plan hadii isaga halkaasi ay ka caawinayso inuu maxaa ka caawin karaa waa la qabanaa een kulli wasaarad yar baan nahay anagu een waxa dhacday inaan u dirno ama la iskaashano chamber de commerce-ga barnaamijkan aan markaan waday way dhacday inaan u tago hablo halkaa ka shaqeeya on business plan uu geenay baan oranay dhalinyarta la yar eega business plan-guga marna waxaa dhacday inay shaqaalaha iyagu inay ku takhasuseen baa business plan-ga
مركان توصلان أو رنوبل دنيير تاسي لبع عشوا صدع عشوا إن بزنس ما جلس مهيا كل حافلة نقول تجنبها كارتيسيو دخله دي والله سبت والبا حافل كذا جوني دي أو بزنس ما جيبان لي إيجيني وان بيسيني وان هاجيني وان لقريني كل دي تراكي بتجي أيه سوق وين صاحب صدق دي وحرو حبا على بني بنيا قيمي وين قرتو تد ترتن ملقين كراو كاري الرضا وحقبت كأيوه سدوا كلا إن سكاشتوين كاسي أما كبراتي ده أو إن سنة والبا أنت لسمايو ليه هذا كاسا كوجول استسي إن ده إن لو بحث عن أون ميل لو قاري كرا إن تد كي معلن تاك غير قاتنا إن سدوا صار شيء إن ديب ليش كوجس عليو أو هذا كلا داتين هذا كلا داتين فرجال في عنا ونوديو عانها ايه كم على السباقة سؤال ذاك السؤال وحي كم تاي فكرة ذا وصوبان دقاي لما كان وحا اوجو غاملة صوبان دقاي نوكي ان هورتا داليار تي فرماسيون اقي قادة تي وحي هايين سيديتا داليار هايين قار ان بروجي اسكي بوتي قار بروجي وقيد دماشتري باجوغي وكوبراتيف هاين لكن قناع سي بوشاعة وحا كم ذا ها قبر سميسي ويلي قبر سبيي سابون صابون إن ناتورال السمية وكسمية إن قصل كسمية يحبسوت كسمية إن واحد جرت جبر إن كسمية سي إن ياور سمية سي وكسمية سي عن ندوجي كسمية سي مركان ضد بروجيس كسي ترى ويجوجين قار فكر هينا ويجوجين أولي وحي أيوب بسلين لبدي عشاق مركي ليس فكر ليس بيدرس ذي سؤال ليس بيدرس ذي كح كح بالون فريسيني وحكى صاب حي إني قار فكر كان ده إيه مهري وكذا قان هذا نحو كذا قاين ويراه ضد ملها عنه بعجبي عنه عصامة بعجبي وحول ملها بس وبها تقصو سارتي مرا فكر كده أولي كذا حقو حيا مرا قال كي هالكي لسه مرا يا منطق إن دلنيرتي وحن كحرني إن حن كذا هذا دلنا ليش قيني سي ولا راه ضو سي تي دي ولا راه ضو سنتر تكنولوجي دلينوفاسيون بول ديفلوبمون ولا ليش قيني سي برنامج كاسي نلقب عابسي، بركات دليرتي يجي بان ودي من سويفيكي ويجي بعد الله سعدار دليرتي بروجي جل بسرانسا، كويد برنامج كوكو بسالي وحين، كيف فكر كوليس كهاي الد واحد عضيني خفوا ورعضوا فكر كي أنا بصاب بسلاني عبوا مبهني، ده كوا وان كل مرسوجنا لكن مركان فرماسيون لسيني نبي نوشة يعني جرن جراها لما رأي مركا كوبراتيف خلاص سمينيو، وكل يبقى أنا كيد نوي من دونان. مركي طيب تاع جوجان هالكابتي كريسين بنقارني إن بزنس بلانغ أسعدوني رح ماضو هالكابتي كريسين حد عبد أبهنتين فكر أما ده طلع عبد أبهنتين ده بيراقو نوغو خليت بدل ما بيراقو مركان نوغي ماضو حلو البوان قابلنا مركات ترتب كنا والله يا بين القابتين إن شاء الله إن شاء الله طبعا هالدبا هنتي هدي عن ندم كان أدوسو شرح لي محا سيدي بالله ماريا قدها مركان كادل نو كوبراتيف كه مربع هديلا تاجي كوبراتيف كويهر جلي قدها سيدي الله معمولي كرا عقون تيلك بقوب هيجين سيد دلنا تعسي يجو أيوها جنبه شركة دنا أساسية أوكي هرتا لف ببركة كوبراتيف كو حويان وضد سكرانيا ضد ملكية كسو جيدا ضد سكرانيا ضد سكو كلسون ضد إس آمن أيوهيان كل بحدنا ضد إنسان بانه كفف بانغا داي كرايا marka xeerkan ba xeerka loo dhigay cooperative-ka waxa kamid ah waxa kamid ah in horta inta badan khalas ku qabsada maalka la isku qabsada dibtu ay ka timaada maalka ka timaada lacag aad inta badan wax ku leeyimaan ayaa dib bay imanaysa cooperative-ka uu gaar ma aha shirkad walba way ka dhacda alo assalamu alaykum raalla waan ku soo noqday alaykum assalaam wa rahmatullahi wa barakatuh ma yaa walaal gubad dabiyada gubad sin jamaa haye واحنا كان بلانا ورطا مسجد واحد نوع معين كي يهالي اي يبغلنا بلكان دوجيا وقرح ضد كي جاب الثالية ويجا كي جنات كي جو بسيان كسين يا ام بسيان بغن ويتا وقراتيش كان في متخدم زي وضيها ان شاء الله موالي يجا تصل جينا ونا ومتس ان شاء الله سمعنا دون ان كوبراتيف تاسوكلا ان شاء الله بلانا بغطا وحنا نيجا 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 دوا بنينا السلام يا برنامجنا صدا مره كلامه موضوع اليو جوناسكا ان صار موضوع جوتين نوو ولا ان شاء الله ان شاء الله سبحان الله اد بو ما تسي اد بو تسي وانا سي وانا حدا بني داما نظاميه ده غدا لو باهين لا ما ري ان مركا ما لا غارو كل كوبراتيف كو وحي حرب دغتي ان وحاب ان كونت كي هرتو كونت وين كوبراتيف كو ايلاتو كونت كاسي
وحمارينا يا كونتابل كيما مارينا يا لكن بدهان حجرا كوميتي لا يراهدو كوميتي دو كنترول واحد لا يراهدا جرا وكوميتي دو كنترول كاسي وحو مر والبلا سوونايا كففكي دحاي ولا سوونايا وحجرا كونسي د ادمنستراسيون واحد لا يراهدو يا جرا او دي كوبراتيف كي مامولايا marka kooperatifku ay boqol qof wala gaari karaya marka boqol ka qof de lama wada yar karayo lama maamuli karaye committee bala sameysanaya koox yarba ya maareenaysa madaxba loo yeelay walaha gudoomiye loo yeelay president ba loo yeelay vice president ba loo yeelay waxa loo yeelay treasury ba loo yeelay iyo controller general ba loo yeelay oo countki marka mar walba la soconaya wixii soo galaya dakhli wixii soo galaya iyo qaabku uga baxayo iyo lacagtaasi wixii lagu falay marka waxa la yeelanaya and liver contable ba la yeelanaya register ba la yeelanaya oo wax walba lagu qorayo in cooperative shirkadaha shirkad weeye cooperative waa shirkad cooperative waxa lagu maareynaya si ay shirkad ay tahay wala isdaba galaya mid walba day loo qonto de kont waxa kaga duwan tahay bis shirkadahan iyadu waxay mar walba ay u yari la shaqada dadka en umadeenii hore waxay tiri war la hela tala la hela marka aad war heshid baa tala heli karta marka umada la wacyi geliyo oo wax loo iftiimiyo oo wax loo kala hufo ayaa waxna loo tibin karaa hadiiba aniga iyo ciise iyo dhowr kale oo qof aan ku soo bandhignay jibaaxo inaan nidaano cooperative ka waana kuna sameeynaa waxaan dooranay wacyi gelin inaan umada wacyi gelino waayo waxa jira barnaamijyo badan oo muhiim ah oo wasaaraduhu ay wadaan oo wax weyn umadii u ah dalkii iyo dadkiina anfacaya laakiin waxay u baahan tahay wacyi gelin fara badan in la sameeyo oo dadka arintaas loo bislayo bal hadiiba anagu arintaan ku dhaqaaqno maxaa naga taageeri lahaydeen in kulli horta in communication ma loo baahan yahay su'aal kale aan ku sii daba dhigo ma loo baahan yahay cooperative aanu u baahneyn dakhli oo ah dad shaqeysta ama dad wax haysta laakiin tabaruc ugu talagalay ما دعي كرتا؟ إيه مركز أساسية من غنى ساعة. وقت كوب وسؤال شيء هذا جوين فهم ما يسوي له. الروبوت ده تكوين يفهمان. فرق محاوب بحياة أساسية يا كوبراتيف. وهاي أساسية هو وكبر وكده واجي مدن الله سبحانه وحوري رنت يكو سما فلهم بيدتك أي وقفتان يكو حلو مستجان بس كوبراتيف هو وحبوه هلايا طلابنا ووضو وحبوك السجايا ده مركز مر إنه عبد هالكاس. إن كوبراتيف هو حويا و انتربريز وكله و جناسي لكن جناسي بولشوية ده كان إن حبنا هاي كقابن تهاي ويكشغى سنين كوبراتيف كي ممبر كي ويكشغى سنين كوبراتيف كي تاي كهلايان هنتي بكهلايان إن أسوسياسيون هو حرك هو حدقة يا حرك خرنو حدقة يا يد ودنا ده كلام حتى حرك حدقة يا إن أسوسياسيون لعب ويسمين كرتا ولا جهلي كرهيا ويسوساري كرتا لكن een mamrado ma qaybta mi karaya ma kaydinayaan waxay mashruuc kale ku sameeynaaya sax mashruuc kale ku sameeynaaya aadan waxa ku soo dhawaajiyay association baan ku jiraa oo shomer baan ahay association ayay waxay soo saartay hanti bay soo saartay sax jamhaan yaleena amarka qarba dadkan xubin ka aha association ururka ayaa laga sugaa lacag iyo ko inay meel ha cooperative ku baad de kulayba waxay leedahay form proper bay leedahay lacagtan way iska cotisation bay leedahay waxa la raadaa baaq bay leedahay oo ay qasab ku tahay inuu mid walba bixiyo laakiin association ay lacagtan soo gashay waa inuu barnaamijkii dib ugu celiyo cooperative ku laakiin lacagtan soo gashay waa hadafkii ugu horeeyba objective ku horeeyo waa objective economic weeyaan waana dadku shaqaysta inay tayaa hanti ka helaan weeyaan marka qofku markuu shaqaysto uba shaqaysta irtideedu ka shaqaysta wuxuu cooperative baan sameysanayaa de uba shaqaysta uma baahnaan uma leeyahay ma baahno isagu wuxuu baahan yahay dadkii waxu qabto marka waxa isaga ku haboon malaha faaduma inuu waa association sameeyaa oo faaduma ku raacsan oo waxa weeye yani qof shaqaale haduu cooperative u asaaso waxa ka daba helay dad kale oo jiilkiisa inay ayagu ka faa'iideystaan oo shaqay ka helaan ama la'aanta markaas ayuu qayb ka qaadanay barnaamijka nuxurka waxa uu yahay hadii laga mid dhaliyo arintan istaageersiga ama cooperative kan iskaashatada hadii laga mid dhaliyo waxa lagu guuleysanayaa in jiilba jiilka ka dambeeyo uu ku dhirado inuu sameeyo arintaasina hadii dalka oo dhan ay ku faafto waxa ay helaysaa wasaaradda loo xil saaray ama loo igmaday arimaha bulshadu in ay ka jawaabto hawshii loo igmaday
si aan ugu wanaagsan ama sida ugu sareysa baan oran karaa. Dadkeennu mar kasta waxay u baahan yihiin ama ka maran ama aynu weli u bislaanin waa cooperative-ka iyo iskaashatadaasi, iyada oo dhaqan ahaan ay umadeenu soo adeegsan jirtay, kagana bixi jirtay wax badan, kuna soo geli jiray wax badan oo faa'iida. Sidaas daraadeedna waxaan rajaynaynaa in uu midho dhalo. Waxaa kaloo hoosta kasii xariiqi lahaa in golaha raadiyaha iyo telefishinka jamhuuriyadda Jibuuti Ciise, sidaan ognahay, uu sameeyey barnaamijyo badan oo kala duwan oo iyo ku qaybta ah in aad barnaamijyadiina kaga soo qayb qaadan kartiin ama aad usoo bandhigi kartiin raadiyaha haddii ay noqoto iyo telefishinka haddii ay noqotoba dhinacyo kale oo kala duwan oo hadday noqoto xaggii horumarka, hadday noqoto xog ogaalinka, hadday noqoto dhiirigelintii qofka shaqsiga ee shaqaalaha. Marka kusoo dhawaadaan galaya marxaba, maadaama ay ka qayb qaadano sabax barnaamijka la dagaalanka ama la-aanta iyo saboolnimada, cooperative-ku aad bay u mudan tahay inna soo dhaweeyo oo aada loo dirdirgeliyo. Markaas munaa cusmaan, waxaan aada iyo aada aan ku hambalayeena barnaamijkan ay u dhaqaajisay, si fiican ay u dhaqaajisay. Aada baa u mahadsantahay kulan dambe oo xiiso badan, guul iyo horumar baan idiin rajaynaynaa. Jibaaxa baa barnaamijka ka martay ahaa, Ciise barnaamijka soo diyaariyay, Faadumana waa idinla socodsiinaysay. Kulan dambe oo kasoo horeeya kan, salaamu calaykum.